الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الكيبا ملك السودان على كجوكتان ومرك لي برنامج كني دبك هذا يا أتكلم ساعتين كالسن تي في برنامج كنا ما أنت دبك هذا الواحد كسوق هذا دونا حبينا نوم على درنا دباتوي كا سودي مها أفريقيا أما دباتوي كا لوك يعني إن صنع دالها وأبوري كواسي وكفوا عن قومي لها كل غنجيس كا أفريقيا أبوه بنالانه barnaamijkeena wuxuu isugu jiri doonaa laba qaybood oo ku saleysan taariikh soo jireen ah iyo qayb kale oo iyaduna aan kaga ku soo qaadan doono deegaanada loo yaqaan dhulkii ebeyasha ama dhulkii uduga ama the land of the origin oo iyaguna aan kaga hadli doono arrimo muhiim ah aan ku horeeyo qaybteeda hore ee barnaamijka ee suudimaha aan kaga hadlayo qadka telefoonka waa u furan yahay qofkii doonaya inuu ka qayb ka noqdo barnaamijka waynu ku soo dhaweynaynaa sidaanu la wada socono 1848 wixii ka dambeeyay dunidu waxa ay gashay isbeddel cusub oo kaasoo ku saleysan mid dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasadeed wadamada Afrika Asia iyo Koonfurta America waxay qayb ka noqdeen wadamada la saanyaday ama la barkaday Afrika guud ahaanteed waxay laga aloosay ama ka dhacay dhibaatooyin badan oo lagu abuuray qoomiyadihii ama qabaailadii ama reerihii deganaa waxaan u kala qaadi doonaa suudimahaasi saan cadaalaha u abuuray saddex suudimood kuwaas oo kala ah koow suudimo dhuleed waxa la abuuray suudimo dhuleed dad qoomiyada ah oo isla oo af iyo dhaqan iyo isirba wadaaga in la kala xayiro oo xindaab loo sameeyo ama madayaal cusub loo sameeyo madayaashaasi waxay keeneen dadka isku isirka ama isku abka ahaa qudhoodu inay kala jiitaan iyagoo mid walba laga dhaadhiciya awaamir gooni ah si gooni ahna loola hadlay qoomiyadahaasi sida ba'an uu u saameeyay suudimahaasi waxaan u soo qaadan doonaa qoomiyadda Soomaalida Canfarta iyo Oromada oo maanta wali la ildaran dhibaatooyinkii uu gumaystaha ama uu eelkii uu gumaystaha uu kaga tagay suudimta labaad ee aynu ka hadli doono waxa weeyaan waa suudin dhaqaaleedkaasoo iyadana lagu jaangooyay dekedaha kuwa qalalan iyo kuwa qoyan dekedaha qoyan waa kuwa xeebaha ama dekedaha dabiiciga ah kuwa qalalana waa kuwa magaalooyinka sida Mooyale oo kale iyo Wajale oo kuwaasi oo loogu dhawaaqo ama loo yaqaan dekedaha qalalan ayaan iyaduna kaga hadli doonaa suudinta saddexaad ee uu saan cadaalaha ka tagay waa suudin siyaasadeed suudimahaas waa abuuray isxulufaysi qoomiyadeed isriix-riix iyo in dad gooni ah si gaar ah loo beegsado taasoo sababtay ilaa maalinka maanta in la holin kari laayahay dhibaatooyinkaasi waxaan ku soo horeynayaa suudinta koowaad oo aan ugu magac darnay suudin dhuleedka Ethiopia waddanka maanta loo yaqaano waxaa ku dhaqan in ka badan 58 qoomiyadood kuwaasi oo inta badan aan loo aabba yeelin ama aan loo isu raacinin qaabkii ay isir wadaagta ama aboodaagta u ahaayeen waxaan soo qaadan doonaa dadka kooshiyiinta bari ee weliba gaar ahaan kooshiyiinta hoose ee dhulka dhaadhaca hoose degan kuwaasi oo inta badan ah canfar oromo iyo soomaali waxaa jira dadyo badan oo iyaga laftooda asirkoogii iyo qaabkoogii laga minguuriyey oo loo raray deegaano kale dadyogaasi oo markii asirkoogii hore ahaa dad kooshiina kuna daabnaa ama qayb ka ahaa bulshadii Soomaaliyeed ee geeska Afrika deganeed bulshooyinkaasi waxaa ku dhacay suudimo dhuleed loo sameeyay qaab isdhinacyaal ah ama qaab mada iyo madayaal oo kala ah kuwaasi oo gumaystuhu oo haddana uu abuuray dagaalo iyo gulufiyo joogto ah kuwaas ay ku hayeen dadkii abisiiniyiinta ee deganaa buuraleyda sare ee dalka Itoobiyada maanta suudimahaasi waxay abuureen boqolaalkii sano ee u dambeeyay iyadoo markii hore ay dagaalo ba'an oo abisiiniyiinta iyo Soomaalida u dhaxeeyay ay jireen ayaa waxaa ku soo biiray dagaaladaasi dad joogi kale iyagana kooshiinta ahaa sida hore hadda kor uga warranay sida dadkii gafaadka loo oran jiray dadkii hawaashiinta gaaturiyiinta dadka loo yaqaan argabaha dadyogaasi dhin oo markii dambe dib ugu soo biiray dagaaladii ay Soomaalidu la labayeen ee abasiiniinta lagaga hortagay suudimahaasi waxay abuureen madayaal cusub waxay ka soo bilowdeen wabiga Manza dhulka loo yaqaan ilaa ay adi sabab ay yimaadaan dabadeedna hoos u sii dhaadhacaan ee meeshii loo yaqaan Mutahara ilaa ay Awasa ilaa ay Meeysa ay hadana gaaraan kadibna ay sii ballaadhaan oo hoos u sii socdaan ee ilaa asbarta far iyo hirna wadada dheer maraan dhinaca kalena ilaa iyo Koonfurta dhulka loo yaqaan Wando iyo Dilla iyo Awaasa iyo Gooba ilaa halkaas ay suudimuhu sii socdeen ilaa ay soo gaareen dhulka maanta loo yaqaan Jigjiga iyo Dirdhabo iyo Har suudimahaasi
gumaystuhu oo raggaasi abasiiniinta ee soo lallabay ee yani uu gooni ka ahaa raggii bataqaanaa markaasi u badnaa kuwa ugu horreeyay oo boortaqiiska ah in badan aan ka hadalnay, kuwa muhiimka ee maanta aan doonin inaan ka hadalno oo faransiiska iyo ingiriiska oo si weyn oo ba-an u caawinayay sida loo abuuri lahaa suhdimaha cusub ee ku salaysan suhdimo dhuleedka, dadkaasi oo mustaqbalka iyo aayuhoogana uu noqon doono mid ku xiran in uu xarigii uu xiray gumaystaha iyaguna loo daba fadhiisto. Suhdimahaasi waxay abuureen kacdoonno isdaba joog ah oo bulshada Soomaaliyeed ay inta badan hormuud ka ahayd. Waxaa markii dambe dhinac kaga soo biiray qoomiyadda canfarta, sidoo kale oromada ayaa iyaduna qarnigii 15-aad gebagabadeedii ku soo biirtay oo suhdimo cusub sameeyey. Arrimahaasi waxay isa soo taraanba maanta waxay taagan tahay meelihii ugu adkaa bulshooyinkii nooca u sameysan suhdimo dhuleedka loo sameeyey oo awoodaystay oo dad iyo dhaqaale iyo siyaasadba u ballaadhay ayaa waxaa maanta ku yaraaday dhulkii. Dhulkaa yaraaday wuxuu keenay in ay dhacaan gulufyo colaadeed oo qoomiyadaha gudahooga yacni dhex mara. Taa markaan ka yimaado suhdimo dhaqaaleed baan u imanayaa. Sida aynu la wada socno, isha dhaqaale ama dhuunta wax u maraan dalka Itoobiya waxaa yaalla Soomaali iyo canfar. Dhan kasta oo aad ka eegto, dekedaha qalalan iyo kuwa qoyan labadaba waxa degan waa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada canfarta. Labada qoomiyadood canfar iyo Soomaali waxay awoodaan inay jaangooyaan dhaqaalaha Itoobiya maanta ay adeegsato iyo marinada loo marinayo iyo sida loo agaasimayo ayay awood u leeyihiin, maadaama ay yihiin dhuunta keliya wax loo soo mariyo. Dhaqaalahaasi dekedaha qalalan waxaan tusaale usoo qaadan karaynaa dagaalkii baanaa ee ka dhacay magaalada Mooyaale ee gobolka Liibaan oo ka tirsan 9 gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladaasi ama dhaqaal suhdimeedkaasi wuxuu salka ku hayay agaasimka iyo maaraynta ama maamulka dekedaha qalalan ee Mooyaale. Waxaanu la soconnaa inuu dagaalo badan ay ka dhaceen oo halka qoomiyadda Oromo qaybo ka mid a iyo beesha iyo qoomiyadda Soomaali qaybo ka mid a ay ku dagaalameen, kadibna heshiisyo badan ay dhaceen. Dagaaladaasi waxaa mar walba dabada ka riixayay awoodihii abasiiniinta ee gobolkoodu u dhacay oo ay qayb ka ahayn nimankii Tigreega la oranayay, kuwaasi oo kusii hinfaaraya ama doonayay inay sii nagaadaan inta ay socdaan dagaalada u dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo dhinaca iyo Soomaali oo canfar oo dhinaca. Laakiin waxaad moodaa in badan oo maanta ah inay fahmeen dhibaatooyinka noocaas ahaa. Waan kasii gudbayaa, waxaan u gudbayaa suhdim siyaasadeed. Abuurista waxa loo yaqaano isxulufaysiga ku jaango-an siyaasadda beenta ku dhisan ee ku salaysan waxaynu ka soo jeednaa dirkii Nebi Suleyman calayhi salaam iyo Bilqaysa ama Makeda. Waa siyaasad guun ah oo soo jirtay muddo ilaa 10 qarni ah oo abasiiniinta inta badan ay ku andacoodaan. Siyaasaddaasi waxaa inta badan lagu jaangooyaa waxa loo yaqaano fatahanagas, wax la yidhaahdo oo ah sistamka ama buugga ugu weyn ee lagu dhaqo Itoobiyada hore iyo Itoobiyada maanta. Fatahanagas wuxuu qabaa dadka abasiiniinta inay yihiin dad xafidan oo la kor yeelay bulshada inta kale kooshiyiinta ama dadka kushaytiga la yidhaahdo iyo dadyo badan oo kale oo Afrikaan oo dalka Itoobiya maanta ku nool, sida dadka xoogooga ku nool koonfurta Itoobiya, dadka Dabowixboojka la yidhaahdo. Dadkaas u dhow inay yihiin dad iyaga u khidmeeya, wax noocaa ah ayay aaminsan yihiin buuggaana uu qorayaa. Dabadeedna wadamadii reer galbeedka ama boqortooyooyinka waaweynaa ee abasiiniinta caawinayay ee mar walba gacansaarka ay la lahaayeenna waxay u diri jireen dhambaallo fara badan oon hore u sheegnay oo ku salaysan in loo tu'iyo ama loo sii xajiyo qoomiyadahaasi, marna ay ku tilmaamayeen inay yihiin dad cawaan ah, marna ay ku tilmaamayeen inay yihiin muslimiin mayal adag oo isku dayay inay majaraha ama xididka u siibaan fatahanagas iyo awaamiirtu aaminsan yahay. Is-xulufaysigaasi abasiiniinta waxay mar walba ku wajahnaayeen ama ay ku foognaayeen dhulka hoose ee maanta Itoobiyada hoose loo yaqaano ee canfar iyo Oromo iyo Soomaali ay degan tahay. Nasiib darro, qoomiyadahaasi marka la isku diirsoocayo bulshooyinka la dhinac la isku raacsho af ahaan iyo midab ahaan iyo dad ahaan, marna ma aysan dhicin inay fahmaan ama ay ogaadaan dhibaatooyinka iyo diihaalaynta dhibaatada badan leh ee uu gumaystaha ku hayo. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in dowladdii Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isugu yeedhay qoomiyadaha canfar, Oromo iyo Soomaali oo ay u yacni sameysay ses ay ka duulaan iyagoo garba siman ah si ay isaga ridi lahaayeen ama isaga dhicin lahaayeen gumaystahaas abasiiniinta ka soo duulay
dhulka buuraleyda ah laakiin kuwaasi ma noqon kuwo najaxa oo markii dowladdii burburkii soomaaliya uu dhacay waxaa meesha kasii socday nidaamyo cusub oo degobyo la saaray oo dadkaasi si gooni ah loo beegsanayo beegsigaasi wuxuu qaatay muddo 20 sano ku dhowaad ah ilaa maalinka maanta ana in ka mid a weli waa uu socdaa isagoo u socda qaab siyaasadaysan qowmiyadaha sidaan hore u sheegay cafar iyo soomaali iyo oromo waxay awoodaan ama ay wadaagaan arrimahan soo socdo kow saddexdaa qowmiyadood waa qowmiyado hubaysan dhammaantood waa dad hubaysan oo wada gabraaran oo hubkoogii gaashaankoogii qolcadkoogii iyo hubka sida dara dooriga u dhacaba sita waa qayb ay ka midaysan yihiin marka dadkaasi laga hadlaya habnololeedkooga iyo habdhaqankooga labo waa dad reer guuraa u badan oo sunsuma oo kolba dhan u socda oo aad moodid inay xoolaha ay dhaqdaan ay hogasha hadba dhanka ay jirto ay oola raacaan waana labada qaybta labaad ee saddexda ay qowmiyadood ay wadaagaan saddex waxaa loo qaybiyey madayaal soodimo iyo qabaa'ilo qabaa'iladii soomaalida qudhooda ayaa qaba waxaa loo kala sameeyey soodimo oo qaybna waxaa la raaciyay jabuuti qaybna waxaa la raaciyay soomaaliya qaybna waxaa la raaciyay dhulkan maanta loo yaqaano somali state qayb kalena waxaa la raaciyay NFD qowmiyadaha oromada sidoo kale qaybo waxaa la raaciyay dalka kenya qaybna waxay qayb ka tahay dalka ethoobiya canfar waxaa loo kala saafay saddex eritriana qayb baa la raaciyay jabuutina qayb baa la raacshay ethoobiyana qayb baa la raacshay awoodahoogii iyo cududoodii iyo dhaqaalihii iyo aragtidoodii saasaa loo kala saafay marka waa saddex qowmiyadood oo iyaduna qodobka saddexaad uu yahay in sidaa qabiilo iyo soodimo loo kala sameeyey weliba nidaam gooni ah oo mid walba qabanaya ayaa si gooni loogu sameeyey waxa kale oo ay wadaagaan waxa weeyaan gumaystaha ayaa waxa uu qaybiyey ama uu qaybsaday deegaanadoodii iyagoo ku abuuray dadyo kale maanta dalka ethoobiya tuulo kasta haddaad tagto ama haddaad tagto meel ceel biyo laga cabo marka aad eegaysa qaabka dadka loo tiro kooba waxaad arkaysaa meel walba qowmiyadda iskale tusaale ahaan qowmiyadda soomaalida qowmiyadda labaad waa ceel biyo laga cabo ama waa tuulo ama waa daabiyad qowmiyadda labaad waxaa ku qoran axmara meel waliba oo dadkaasi ama canfar ama oromo ama soomaaliya degan tahay qowmiyadda labaad ee magaalada tiro ahaan degan waxaa lagu qoray inay yihiin dad axmara ah sidaasaa marka dalka ethoobiya siduu u dhammaa meel waliba waxaa degan dad axmara ah marka dhulkoogii waa la qaybiyey dabadeedna qowmiyado kale oonan yacni ayaa waxaa loo siiyey si abaalmarin oo kale ah marka waa qayb kaloo ay wadaagaan waxaa kaloo ay wadaagaan manfici iyo mansabkii dowladeed iyo darkii siyaasadda laga hagayay ayaa laga afdhabaan dhabay oo dibadda laga dhigay si aynan marnaba madaxa sare ugu qaadin oysan u yeelan bulsho yacni fahanta awaamiirta iyo halka wax laga hago bulsho la socota adduunyada waxaa ka dhacaya bulsho og systemka ama nidaamka waddanka lagu hagayo waxaa marka laga dhabaan dhabay saddexdaasiba darkii siyaasadda qaabkii wax loo hagayay qaabkii wax loo maaraynayay waxaa laga dhigay marka dad aanan marnaba soo fariisan halka ummadda ama dalka looga talinayo waa qayb ay kale ay wadaagaan waxaa kale ay wadaagaan muddo dhowr boqol oo sano ah dhowrkii boqol oo sane u dambeeyey waxaa la abuuray colaado been abuur ah ama mala awaal ah oo qowmiyadahaasi gudahooga laga abuuray colaadahaasi waxay sababeen inay malaayiin dada ama kumanaan dada ay ku nafwaayaan ku barakacaan qaaradda afrika meelo badan oo ka mid a ay u hayaamaan qaar ay halka haraad iyo gaajo iyo darxumo ugu dhintaan taasina marka waa qayb ka mid a iyadana saddexdaasi qowmiyadood waxyaabaha ay wadaagaan waxaa kale oo ay wadaagaan oo iyadana waxaa ka mid ah waxaa laga dilay waxa loo yaqaano hanka iyo himilada qofka meesha uu ka dhaqaaqo waa qabka qabka qofka marka laga dilo hankiisa hoos buu dhacaa qofka markuu hankiisa hoos u dhacana ma yeesho himilo ama mustaqbal ifaya ama wax uu hiigsanaya ma jirto saddexdaa qowmiyadood iminka aan horey aan uga hadalnay arrimahaasa loo geystay arrimaha waxaa u dheer kuwa aada u tiro badan laakiin waan soo koobkoobaynaa waxaa kale oo iyadana jira kuwaan soo socdo waxaa la sameeyey wax loo yaqaano ciidamo ku salaysan nidaamka guud ee ethoobiya oo laga keenay qowmiyadaha ciidamadaasi haba u dambeeyeen systemkii ama nidaamkii ugu dambeeyey ee qowmiyaddii tigreega ee garwadeenka ka ahayd ciidamadaasi laga keenay qowmiyadaha halkii ay ahayd inay u sinaadaan
awaamiirta iyo waxqabadka dalka ay u sinaadaan waxay noqdeen kuwo u adeega danta qoomiyadda Tigreega. Waxay abuureen in ay laayaan haldoor badan oo saddexda qoomiyadood ka mid ah, ka tirsanaa inay barakiciyaan bulsho fara badan. Waa dadkii loogu talagalay inay nidaamka dowliga ama ciidan noqdaan ama ay wadda ka ilaaliyaan. Taasina waa mid sababtay kacdoonnadii hadda dhacay ee ugu dambeeyey labadii sane ee aadka ugu weynaa ee Soomaalida iyo canfarta iyo oromada intaba ay kaga gelgisheen. Waxyaabaha marka tirada badan leh ee ay dadka wadaagaan oo dhibaato ahaan qaabka lagu dhibaateynaya ay u wadaagaan waa wax fara badan. Marka qaybtaasina inta ayaan ku soo afmeeri doonaa, dhowaanna qadka telefoonka ayaan waxnu furaynaa daawadayaasha insha allah. waxaan gudageli doonaa qodobkayga labaad ee barnaamijka maanta oo ah deegaanada awaalada Soomaaliyeed ay ku aasan yihiin. Saan horey u sheegnay barnaamijkeenii degal doorsoonka saddexda deegaan, waxaynu kaga hadalnay saddex deegaan oo ballaaran oo bulshada Soomaalida ay hadba dhan ugu hayaamaysay ama geedi ugu ahayd. deegaanada waxaa ka mid ahaa dhulka loo yaqaano dhulkii Eebbayaasha la oran jiray, magaca dhulkii Udug qaatay, dhulkii Buun markii dambe qaatay, dhulkii The Land of Origin qaatay, maanta haddana loo yaqaano gobollada Sanaag, gobol Waqooyi Bari, Nugaal, gobollada maanta loo yaqaano guud ahaan Puntland ayaanu doonaynaa iyadoona inaanu ka hadalno. waxaa jira daraasad cilmiyeed aanu wadno oo aan weli gebagaboobin oo aan doonayna inaan bulshada la wadaagno Soomaaliyeed ee naga daawanaysa Carlson TV. daraasadaasi waxaan doonaynaa inaynu mustaqbalka aynu soo bandhigno waxyaabaha sababay awaalada ama awoowayaasha Soomaaliyeed, dadka ay Soomaalida ku abtirsadaan, sababta ay ugu aasan yihiin gobolladaasi halkaa yaalla. degal doorsoonka waxaanu qayb kale iyadana aanu kaga hadalnaa dhulka loo yaqaano gabal oo ah dhulkii guluufyada iyo colaadaha oo dhulka maanta abisiiniyada ay haysato ama Ethiopia dhulka maanta loo yaqaano. degal doorsoonka qaybta saddexaad iyaguna waxaan kaga hadalnaa barnaamijkaas qaybta loo yaqaano dhulweynaha Kafar ama Koonfurta Soomaaliya, siiba Waamo iyo dhulka loo yaqaano Waleed iyo dhulka loo yaqaano Dooy oo guud ahaan la isku yiraahdo Kafar ama Koonfurt Galbeed ee Soomaaliya. barnaamijkeena marka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa waa sidaa hore u sheegay, waa daraasad cilmiyeed aan wadno oo aanan weli qabiyo aynan dhammaystirin. waa barnaamijka marka arrintan waa su-aalo aan weydiinayno bulshada ciddii war ka hayso sababta arrintani ay u dhacday. arrintaasaan soo gudbinaynaa hadduu ilaah yiraahdo. awaaladu waa odayaashii ama abshaxanadii ama abkooyaashii ama awoowayaashii bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah, saan hore u sheegnay, gobolladaasi Nugaal iyo Waqooyi Bari iyo gobolka Sanaag ayay ku aasan yihiin. in kale oo badan waxay ku aasan yihiin gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Awdal iyo Waqooyi Galbeed waxaa u sii dheer ambiya badan ayaa iyagana ku aasan. qaybaheena dambe barnaamijka ayaanu kaga hadli doonaa hadduu ilaah yiraahdo. waxaan soo qaadanayaa marka kuwan soo socdo awaaladani. gobolka Sanaag waxaa ku aasan marka laga hadlayo duriyadda Soomaale iyo Hiil labadaba, waxaa ku aasan deegaanka loo yaqaano Haylaan, waxaa ku aasan Daarood. awaaladii bulshada Daarood ay ku abtirsanayeen ayaa ku aasan. deegaanka loo yaqaano Hadaftimo oo kasoo jeeda magaca Ahdaaf, oon marka laka sheekayn doona magaca Ahdaaf iyo cid meeshuu kasoo jeedo. Hadaftimo waxaa ku aasan ilmo Daarood sida Kuumada iyo Koombe ayaa iyagana meesha ku aasan. Mayd, deegaanka Mayd layiraahdo ee gobolka Sanaag ama Mayd sida loogu qoran yahay, waxaa ku aasan ilmo dir sida Sheekh Ciise, Sheekh Samaroon iyo Sheekh Sacaaq. gobolka Bari ama Waqooyi Bari, deegaanka Xaafuun, magaalada Xaafuun layiraahdo, waxaa ku aasan Sheekh Hawiye ayaa ku aasan. Togga Daroor, togga layiraahdo, iyo isku shuban waxaa ku aasan dir odaygii Direed ayaa ku aasan. waxaa kaloo ku aasan qaybo ka mid a ilmo Hawiye sida Gorgaarte iyo Jambeelle ayaa ku aasan deegaankaasi, deegaanka Daroor iyo isku shuban nawaaxigaasi. waxaa kaloo ku aasan isla Bari odaygii ay ku abtirsadaan beesha
beelaha digil sida beelaha kala ah dabarre iyo jiido dabarre iyo jiido oo aad garan kartaan maanta halka ay ka dhacaan Soomaaliya ay degan yihiin ayaa abaawaladu ay ku aabtirsanayeen iyagana waxay ku aasan yihiin deegaanka gobolka Bari gobolka Nugaal waxaa ku aasan gardheere oo ah mid ka mid ah sagaalka ilmo Soomaale oo ah gardheere Soomaale oo ay ku arooraan ama ay soo galaan beelaha inta badan loo yaqaano Saransoor gardheere Soomaale waxaa kaloo ku aasan isla gobolka Nugaal Xawaadle oo ay ku aabtirsadaan beelaha Xawaadle sidoo kale waxaa ku aasan Gariire oo maanta deegaanka Gariire uu u badan yahay dhulka meesha liyaado Ceelkari ama dhulkan maanta loo yaqaano Liibaan iyo Afdheer ay degan yihiin waxaa ku aasan Ajuuraan ayaa isna ku aasan isla gobolka Nugaal sidoo kale waxaa qayb kale ku aasan ilmo daarood qaybo ka mid ah sida Mareexaan weliba Awsame iyo Uurmidig oo hal buur ku wada aasan labadeeda dhan waxaa kaloo ku aasan Ogaadeen sidoo kale waxaa ku aasan Dhulbahante barnaamijkeenna markaa wuxuu ku qotamaa sidaan hore u sheegnay cilmi baaris daraasadeentanna waxaan ka soo qaadanay ama qoraalkan waxaa reference u ah macalinka ama baraha weyn ee Soomaaliyeed macalin Cabdalle Cumar Mansuur oo ah bara sare oo Soomaaliyeed oo ku takhasusay baaris dagal baarista iyo cilmi afeedka waxa weeyaan markaa su-aasha aan bulshada doonayn inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed sidaan hore u sheegnay waxay sameen jireen waxa la yiraahdo geedi ama hayaan hayaanka oo inta badan la qaado xilliga yacni colaadaha waxaa kaloo jiro qululid wax la yiraahdo oo loo qululo dhinaca hoose ee gubanka ama buuraha markii laga dego ee dhulka xeebaha loo qululo waxaa kaloo jiro wax la yiraahdo qayaadid oo iyadana loo qayaado dhulka buuraleyda ee sare marka gubanka laga yimaado ee buuraleyda la aadayo dadka Soomaaliyeed markaa gobolada hadda aan ka hadlayno ee Sanaag iyo Bari iyo Nugaal xilli ay deganaayeen ee awood ku lahaayeen oo odayaashaas oo dhan ay ku aasan yihiin gobol oo galbeed ah iyo dhulka aanu ka sheekeynay ee Guulfiyada oo iyadana deegaan oo intaas oo qarni iyo qarni iyo qarni la deganaa koonfurta saasa loo wareeganayay ujeedadu markaa aanu qaybtan usoo qaadanay bulshadan la wadaageyno weydiineynana waxay awood ka hayaan war iyo wacaal waxa weeyaan maxaa lagu doortay odayaashaasi in halkaasi lagu wada aaso weliba in badan oo kala jirta oo uu ka mid yahay Sheekh Gurgura ka mid ah oo halka asalabtiisa ku aasan waxaa ku aasan Madigaan baa ku aasan dad badan oo kala jira oo tiro badan oo halka ku aasan maxaa lagu doortay maxaa halka loogu aasay maxaa galbeed loogala yimid maxaa koonfur lagaga yimid waxaa jira magacyo badan oo sida dooxooyin magacdood oo magacda beelaha Ajuuraan oo kale ay ku magacaaban yihiin sidoo kale waa dooxo kale oo weyn oo iyadana yacni beesha Abgaal oo kale ku magacaaban meelo badan oo noocaas oo xabaalo Baguuraan waaweyn oo mushiiqdaasi ilaa iminka ama dadka abaawalada lagu siyaarto ayaa jira qaar way baabaceen qaarna ilaa iminka maanta la siyaartaa maxaa markaa dhinacaasi maxaa lagu doortay weeyaan su-aasha aynu doonayno inaanu bulshada aynu la wadaagno cidii war ka hayso gabagabadii barnaamijkeenna dhab ka hadal xubinteenni maanta aynoogu magac darnay dhibaatooyinka sohdimaha oo aan kaga hadlaynay labada qodob ee kala ah sohdimaha sohdin dhuleedka sohdin dhaqaaleed iyo sohdin siyaasadeed iyo qaybta labaad ee deegaanada aynu kaga hadlaynay iminka ahayd abaawalada ku aasan gobolada ayaanu ku sii siqaynaa oo naga gabagabaa waxaan intaa raacsanaynaa hadduu ilaahay yiraahdo haddaynu jirin cid daawada aho qadka ku jirta ama doonaysa inay qayb ka noqoto barnaamijka waxaa naga xasuusina cilmi baarista ugu dambeysa barnaamijka kusoo gunaanadeena waxa weeye wax waliba oo aan cilmi baaris ku samaynayno waa wax aan ugu talagalnay in aynu bulshada u weelayno dabadeedna ay u noqoto raad raac ama reference wax la yiraahdo taasoo inta badan aad moodid bulshadeennu inta badan inay ka maagaan ama aysan jecleen inay wax ka ogaadaan taariikhahoogii ama sooyaalkoogii aadka u fogaa ama dhaqan ahaan ama caad ahaan ama siyaasad ahaanba barnaamijkeennii gabagaba ayuu inaga yahay intaa ayaynu ku soo afmeeraynaa ee dhabka hadal waxaanu doonaynaa inaanu soo afmeerno hadduu ilaah yiraahdo
Thank you.